kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa dalka Itoobiya sida uu qorshuhuba ahaa maxaa maanta ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada cusub ee dalkaasi Itoobiya daraad waxaa la dhisay labada hoggaan ee baarlamaanka dalkaasi gaar ahaan baarlamaanka ama golaha wakiilada iyo waliba golaha federationka Soomaalida ayaan ka soo dhaxmuuqanin hoggaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka Itoobiya maanta waxa Abiy Ahmed uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada haddaba Soomaalida yaa ku jira oo ka soo dhaxmuuqday golahan wasiirada waxaa sidoo kale eegi doonaa qaar ka mid ah mucaaradka qoomiyadaha kale sida axmaarada oo iyaguna ka soo dhaxmuuqday liiska ama magacyada golaha ee wasiirada uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ku dhawaaqay dhinacayga bidix waxaa fadhiya guulada isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal liiska iyo magacyada golaha wasiirada iyo Soomaalidu waxa ay ku leedahay iyo bal haddii uu jiro wax isbedelaha oo lagu sameeyey wasaaradaha dalka Itoobiya guulada soo dhow bal waxaad nooga warbixisaa golaha wasiirada ee maanta uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed shalay baa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo dib baa loo dhigay maanta lagu dhawaaqay bal waxaad noo sheegtaa golaha wasiirada maanta uu ku dhawaaqay Abiy Ahmed iyo haddii ay jiraan isbedelo lagu sameeyey wasaaradihii dalkaasi aada baa mahadsan tahay galka casow daawadayaasheennana aada baan u salaamayaa intaasi kadib maanta dalkaasi Itoobiya waxaa la yegleelay oo la dhisay xukuumaddii 5ta sane ee soo socota masharaxa u hayn lahayd ama wajihii ama jihayn lahayd siyaasadda dalkaasi Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay waa kii dib loo doortay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed lana dhaariyey sidoo kale waa kii lasoo dhisay golayaashii aqalada dalkaasi Itoobiya ee baarlamaanada maanta waxaa la soo dhisay golihii wasiirada oo ka kooban 22 wasaaradood si guud mucaaradka wuxuu ballan qaaday ra'iisul wasaare Abiy Ahmed in ay ka soo muuqan doonaan xukuumadda cusub ee uu soo wado waxaadna moodaa in ilaa iyo 3 wasiir xisbiya mucaarada oo kala duwan oo aan doorashada qaarkood gelin ay ka soo muuqdeen waxaa xisbiyada mucaaradka ka mid ah laba xisbi ahla xisbiga aan idhaahdo amxaarada aasiimaha olf oo oromada qaybteedii nabadda qaadatay isaga ku dhaweyd iyo sidoo kale nema marka wasaaraday 3 wasaaradood baa la siiyey waanu iman doonaa wasaaradaha yihiin si guud sidoo kale wasaaradaha soo laabtay ee wasiiradii horey u joogay ay soo laabteen hadda ay ka soo muuqdeen golaha wasiirada cusub ee maanta la ansixiyey waxaa ka mid a wasiirka macdanta sidoo kale waxaa ka mid a wasiirka caafimaadka iyo ugu dambeyntii wasiirka maaliyadda axmed shida oo soomaaliya oo ah keliya wasiirka keliya ee soomaalida uga soo muuqday golahan wasiirada ee uu soo dhisay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed haddii aynu dulmar guud ku samayno wasaaradaha hadda lasoo magacaabay 22-ka ka kooban aynu ku bilowna ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda waxaa loo magacaabay dhameke mukanan oo markii horeba ku fadhiyey marka waxay u muuqanaysaa amxaaradu inay isla heshay wasiirkii arrimaha dibadda ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo gudoomiyihii golaha federationka waa 3 xilo culus sidoo kale waxay horey u haysatay sirdoonka iyo wax walba marka waxaad moodaa in xukuumaddan cusub ay si fiican uga soo dhex muuqatay saaxiibtinimadii amxaarada iyo Abiy Ahmed wasiirada kale ee maanta la magacaabay 22-ka ka kooban waxaa ku bilaabaynaa wasiirka beeraha oo loo magacaabay nin lagu magacaabo cumar xuseen ma aha soomaali waxaana la sheegaa in dadka soomaalida caanfarta iyo oromada ay isku magacyo dhadhow yihiin maadaama ay kushitig isku yihiin marka ninkani ma aha soomaali laakiin wasaaraddaasi beeraha ninkaasaa loo dhiibay wasaaradda warshadaha iyadana waxaa loo dhiibay nin lagu magacaabo muluko aleba nin lagu magacaabo isagana loo dhiibay wasaaradda ganacsiga iyo xiriirkana waxaa loo dhiibay nin lagu magacaabo mandeka wasaaradda macdanta waxaa loo dhiibay takale uma oo horey u hayn jiray oo dib u soo laabtay wasaaradda dalxiiska waxaa loo dhiibay ambassador naseya jala wasaaradda shaqada iyo xirfadaha waxaa loo dhiibay mufriyaad kamil sidoo kale wasiirka nabadda ahayd
سيفي عن السقوف في عينه ما راح يهارى دلك يتوب يسوع مرضنا إسكو دوايان ويسوى شقيسين ترين وحقو آخر يوم عقانة سيفي عم بيسوفها من أديان وزارة الدخل جاء وحلودي بي لكالو عيالة وزارة قرشين تيو هرمين وحلودي بي دكتور فيتسام أسفايو وزارة عورين تيو تكنولوجيا وحلودي بي بلاتا مولا وكاس عدا النام حزب معارضة أحمردة إيه أحمردة وزارة جديد كيو وزارة جديد كيو لوجستي كذا وحلودي بي دجموات موجس ملاقيها معايدو ويا أحمر أمضت كاسبرلي توبي كي هذاجي هنا خلاص نواصورت قالوا حنا الرجال يا إن لا ينوقع ودر داره وزارة عن مجالوين كي يهرو مرينتا وحلودي بي جالتو ناسي وزارة بيها يتمرت وحلودي بي إنجنير سلاشي بكالة وزارة ورابكا يرولكا وحلودي بي عائشة محمد وزارة وحبرشادة وحلودي بي برهانو نيجا وعزيمة بوحارس كسعودي وزارة عافيماتك دكتور ليا تداسي وزارة حوينك يا عرميها بلشادة وقبردي صوماليا دايد ماشي اسكا عسيشية وحلودي بي دكتور أورجيج تسفاي وزيرك وزارة شغلة يعيارها لكن كي يعيارها لذا وحلودي بي كشالة مدرسة أو رمي سو نكسو كذا حسب كان معارض ك أو لفت كسو كذا وزيرك وزارة الدفاع وحلودي بي إبراهيم بلاي وزيرك وزارة أرميها الدبدة أهنا وزير رئيس الوزراء كحجينك دكتور دمك مكنن أو معارض سو نكسو كذا سلاسة النقدين وزارة ذي ما أنت اللقيبي أبي أحمد وقصر دواعي وحنا مودة سان هراي بقصر شيء إن صومالي ضايق قتنت لكن بلنقات كسيابية وكده بيجي وحزبيلا معارض ويقصر مغذين صدق وزير يجنا عن هراي قصر شيء وزارة معدن تأيي وزارة عافماتك هي مالية دنا سيدو دي بقصر لابتين إسبدال الله وراها كلا ورئيس الوزراء وسمين ويتبتي مارك إنت هسيل لقي ما دو إيه اسمها سجود وزارة ده هذا البكتشي دي رئيس الوزراء أبي أحمد كلن كان أمانته لقوا أنسحنا هي وزير هذه سقصب أديت قول أنت أن هذا الكيس أوجد قلين ما دام حزبية أحمر هذا معارض كها لقي بقلي حكومة ده أو رمضي لقي بقلي Somalia danka masuulintii hore waxa way ku matalay iyaga waan garanay iyo sida hadda ay ugu qadeen oo waxa way Ahmed Sidow kaliya oo xilkiisii uu loo daayay bal mucaaradkii Soomaalida iyaga inkastoo doorashada aysan ka qayb galin oo la dhihi karo de ma aqaan sababta loogu reebi karo inay tahay in doorashada ay ka qayb galeen iyo inaysan ka qayb galin kale haddana bal maadaama Burhaanu Neega oo xisbiga Azema aha ninka kale ee Abeen aha iyo oo OLFT oo ramada lagu soo daray xisbiyada mucaaradka ee Soomaalida oo aan lafo kale tahay ayagana dadka qaar waxay isweydiinayaan maxaa lagu soo dir waayay ayagana maadaama abi uu hore u yiri dawladda ka qayb galina mucaaradka waa su'aal fiican oo meesha ku jirtay Soomaalida mucaaradkeeda iyo muhaafidkeeda aad isaba kuleel iyo qabow midna kuma hayaan aad iyo aad hadii aadan adigu midaysnay hadii aadan adigu wax iska dhigin hadii aadan adigu isqiimeynin tanin buuraleeyda Itoobiya ka yimid muxuu ku qiimeyn aadiye nool baa asaga waxa waydantiisa wad ha nin waliba wuxuu lah waliba maashay isdigtaa iyada lagu gowraca Soomaalidu maanta bartay taalayada isdigtaa haday mucaarad tahay haday muhaafid tahay haday muhaafid tahay waxa ka badbadiyay muhaafidnimada oo ka tanbadeysay oo iska la reebi waayeen oo kalgacayl dheeraad ah muujiyeen oo gar iyo gardabraba dawladdii dhex ku garab istaageen oo waxani waa khald ee ka joogay waxani waa nama qabta toon aan la dhihin waxaad ogtahay deegaanka Soomaalida inay colaado ka jireen oo deegbooyin dhan ay aanfarto dowladda isdaba joog ku soo qaadaysay dadku xasuuqaysay ee deegaanka Soomaalida u dhashay oo xukuumadda iyo ciidan iyo maxaa ku raadahay qof kasta mas'uuliyad ka saaran tahay in maxaa ku raadahay dhiga Soomaalida uusan bilaash noqonin tii wax wax iska weydiiyey malah
معارض كانوا كارنتو دي كما صباحان و هذه حكومة يضو اي تاغيرا دي كتن باديساي و اي وحبا كغهور اما ويدي دولة دي دحا و اي نقضان بوضا امالي و وحبا اللي سيكتي ريني معارض كان للربعين اي نقضان معارض حوغلي اياغونا وحبا ما نقضانين و حي نقضان كوا عادي سبابا قدس و عادي سبابا وحكر رادي و عادي سبابا دبان ارضا هالكي اي كان احان لهايين داد انتي داد كودة اصوى دادعان سومالي نمضو دي معارض نمضو دا اللي استاغ dad kooda wax ka dhahraadiyaan iyaga laftirkooda aad isay wax ka raadiyaan marka Soomaalida isu wada geeyo mucaarad iyo muhaafid ba kulayd iyo qabowtoona aad isay wax kuma hayaan waxba la iskaga ma tiray hal la ku darso qoomiyadda Soomaalidu waa qoomiyadda saddexaad ee ugu tirada badan Itoobiya ugu dhul ballaaran waa qoomiyadda labaad ee ugu dhulka ballaaran ama ta koobaad waa qoomiyadda koobaad ee ugu khayraadka badan intaaba hadda ku muuqan wayday sodad Maxamed Aadama waagaag waagaag waa hawl u baahan weeye in wax la iska weydiiyo bal Abiy hadal ayuu ka jeediyay golaha wasiirada markii la ansixiyay muxuu yiri hadal iska banna in golaha wasiirada uu soo wado in la dhiso qodobada wuxuu jeediyay dabcan intii kooris ansixinta marka wuxuu ka codsaday golaha in lagu taageero ama laga caawiyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen waxa uu ka codsaday in guddiga fulinta si ay howlahooda hore ugu dhaqaajiyaan oo baarlamaanka ka codsanayay inay la dhaqaajiyaan oo la ansixiyaan arrinta amniga soo hadal qaaday wuxuuna sheegay in faragelinta dawladda dhexe ee maamul goboleedyadu ay mar walba ku fadhin doonto arrin qodob dastuuri ah oo laga duuli doono haddii ay noqonayso in maamul goboleedyada lagu sameynayo ee faragelin haddii lagu sameynayo sidoo kale arrimaha amniga soo hadal qaaday wuxuu ballan qaaday Itoobiya adag oo maanta siday tahay ka adag in uu soo wado barwaaqadii uu sheegay waxba iyada muusan ka dhihin iyo maxaa ku jiraa waxaan u maleynayaa in xilligii doorashada ka horreysay inay ahayd barwaaqaan idin dhadhansiinayna ya beeraad idin gelinaynaadi laakiin waxa ugu muhiimsana arrimaha amniga oo ballan qaaday Itoobiya adag oo tan maanta ka adag waxaana xusid mudan in dagaaladii waqooyiga ka socday ay weli sidoodii u socdaan wada hadalla la sheegsheegayay dawladdu dhan isu diyaarinaysa gulufkii ugu dambeeyay TPLF dagaal culus ay halkaas ka wado ay ciidamo fara badan ay ku sii daabulayso marka kulli waxa la saadaalinayaa hadda xilli doorashadan iyo maamul dhisidan iyo waxan markii laga baxo in Abiy Ahmed uu soo wado qorshooyin ku aadan dagaalada ka socda waqooyiga ma waxay noqon doonaan dhan nabadeed oo heer galbeedka ay ku kala tageen oo ay dhexdhexaadinayeen ma waxay noqon doonaan guluf iyo hawlgalkii ugu dambeeyay oo lagu sifaynayo xoogagan isaga kasoo horjeeda maadaama mucaaradkii kaloo dhan qaarna uu xabsi iskaga guray qaarna ba'ayay ta'toona uusan kasoo qaadin oo iska daadiyay kuwana uu yeedhay oo wasiirro uu ka dhigay marka waxyaabo badan oo waqti uu ka jawaabi doonaa soo aadan laakiin waxaad moodaa xilligii doorashada hadda in laga baxo waxaagaag waa maasiyaha guuleed dawdayaal wixii kasoo kordha Itoobiya intaas waa inuu idin soo gudbin doonaa qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo